marka weli waan la codsanaynaa waa la garab taaganahay numberkiisa waa kaashashada ku qoran akhyaarey intaas ayaan idiin soo horfadhiisanay waa maalinka ugu horreey idin soo horfadhiistay qof guurdoonaa maalin ugu horreey noo imaado waaye inaad naga soo garbaxdaan nasoo caawisaan aa idinka codsanaynaa waa salaamantihiin daawadayaal ninka eg fadhiyo sawirkiisa wejigiisa idinkuma cusbo waa ninkii aan kadka soo dhignay oo weydisanayey muslimiinta iyo dhammaan dadka halkaa naga daawanayo in ay kusoo caawiyaan guur asaga uu doonaayo oo uu guursado gabar kale oo islaameed ah wuxuu i shege waa gabar uu muddo ay wada jeclaayeen uuna hadda guur ka rabo ninka aada arkeysaan shalay da-diis wuu inoo sheega wuxuu yidhi afartan iyo todoba sanaan jiraa wiligiisnak wiligiis reer ma yeelinin marka eh, muslimiinta ayuu codsiga usoo bandhigtay maanta anaa la soo fadhiisanaya sababtaan lasoo fadhiisanaya waxaa waaye weli waxaan adkeynayaa codsigiisii iyo dalabkiisii iyo sidaa uu muslimiinta wax u weydistay ayaan ana la garab weydisanaya muslimiinta dhammaan waxaan idin weydisanaynaa inaad ninkaan nagaso ka soo caawisaan guurka uu doonaayo inuu aqalgaluu rabaa wa daadiisu way tagtay konton sane nin hadda sii galaaya saddex sane ay uga dhiman tahay nin yar mooho marka weli waa diwaa idinka codsanayaa asagaan la codsanayaa inaad wax kusoo tartaan ma aha laazim inaad lacag kaasha siisaan lacag kash xataa laydinkagama baahno haddii waxa arooska lagu galaayo wixii alaaboo guriga la dhigan lahaa wixii raashiin oo maalinka arooska lacuni lahaa wixii fed ahaa oo lacag ahaa oo hanti imaal ahaa oo waaldiinteeda loo geyn lahaa gabadha soomaali aa nahay dhaqan aa noo yaala iyo xeer waxaas ku le ayaa laydinka rabaa marka alaabta arooska laydinka rabaa inaad soo iibisaan ninkaa usoo iibisaan lacagta hadhow gabadha lagu dooni lahaa waxaaba ma hayo wuxuu ka shaqeeyaa meel harqaan ah oo aada u yaro xataa bacshare badan a ka jiri meel kaloon waardiy ku yahay waardi madheera joogo wa maqaato ciddiis isagaa biilan doono isagaa ka adkaan doono isagaa u amaali doono asagaa dhabarka dhead uiran doono laakiin hadda waxaan dooneynaa in laga soo caawiyo guurka guurdoon weeye waa waxaa sunnada nabiga ale salatusalaam ay qabto weeye aan soo caawino aad aa usoo caawino numberkiisi waa kaashashada ku qoran qofkii lacag usoo diri karo waa magana la laakiin dadka inta badan waxaan ka codsaneynaa maalqabeenadaa inay alaabta arooska guriga la dhegan lahaa alaabta in ay soo gadaan maalinka arooska wixii xoolo laqal lahaa iyaduna ay sidaa usoo habeeyaan hadii aad ka soo caawisaan anaa damaanada qaadayo wax walba wii wiii musliminta wiii muslimiinta ay soo gadaan iyo wixii lagu aqalgal lahaa wiii maalinka arooska laqal lahaa kulli haddii aada noo soo dhiibtaan anaad iisoo wakiishaneysaan dadka muuqaalkeyga aqaano toos i aqaano waad iga hubin kartaan dadkii kale numberkeyna aad naga soo wici kartaan oo ibraahim production oo ku qoran beska dhexdiisa numberkiisana waa kaashahashada saaran qofkii waxuu soo tuuri rabo marka dadka inta badan waxaan ka codsanaynaa aan ku celcelineynaa alaabta guriga la dhigi lahaa ayaan idinka rabnaa sariirta joodariga maacuunta t v haddii loo awoodo wax walba oo guriga loo dhigi lahaa gabadha ay ku aroos gali lahaayeen ayaan idinka codsanaynaa asagaan la codsanaynaa waan la galab taaganahay annaga ayaa wakiilka ah oo production ibraahim habbi annagaa idiinsoo tabin doono mar walba wuuu hadii dadka muslimiinta ay soo caawiyaan wixii aad kusoo tartaan wixii lagu qaban lahaa anagaa idiinsoo sheegi doono xataa hadday suurta galta hoo dadka aad naga caawisaan ilaa arooska waa soo duubi doonaa saasaanna beiska kusoo gelin doonaa marka weli waan la codsanaynaa waa la garab taaganahay numberkiisa waa kaashashada ku qoran akhyaarey intaas ayaan idiin soo horfadhiisanay waa maalinka ugu horreey idin soo horfadhiistay qof guur doonaa maalin ugu horreey noo imaado waaye inaad naga soo garbaxdaan na soo caawisaan a idinka codsanaynaa waa salaamantihiin